gudoomiyaha gobolka salaal axmed maxamed xaasha ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada caynaba doctor cali cabdi maxamed iyo agaasimaha cusub ee haatan loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada caynaba doctor cawil faarax jaamac waxaana munaasabadda xil wareejinta kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka salaal axmed maxamed xaashi isudwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka salaal maxamed abubakar suudi waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada caynaba doctor cali cabdi maxamed waxaana uu ku dheeraaday maxalladii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalka guud ee magaalada caynaba muddadii uu xilka hayay haddii aan dib ugu noqdo cisbitaalka goortii laysoo magacaabay iyo wakhtigii iyo marxaladii soo maray 2017kii bisha afraad ba laysoo magacaabay markaa wuxuu ahaa cisbitaal xidhan oo aan haydi joogin oo markaa la dhisay marka nasiib waxaan u yeeshay inaan la kulanlo hay-adda la yiraahdo GED oo 3 sano gacanta ku haysay cisbitaalku adeegyada uu bixiyo waxa weeyaan cisbitaalyada adeegyada waaweyn bixiyaan marka laga reebo qalliinka marka cisbitaalku wuxuu u shaqeeyaa maalintii ou bishinka oo kale tusaale ahaan ilaa 150 qof baa yimaada oo la daryeelaa bukaan jiifkuna waa sida caadiga ah waxay ku xidhan tahay in kiisaska imanaya iyo xaaladda waddanka ka jirta intaa markaan kaga yimaado waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha cusub cisbitaalka cawil faarax waxaan leeyahay ilaahay ku fududeeyay xilka lagu soo igmaday sidoo kale waxaan halkan kusoo wareejinayaa cisbitaalka markii hay-addu GED qabatay waxaa loo sameeyey qorshe lacag ururuna oo $1,000 marka baahiyaadka laga reebo wixii laga iibiyey iyo wixii laga dhimayba cisbitaalka hadda waxaa akoonkiisa ku jira 360,726,000 baa ku jira keliya maaha lacag cisbitaalku leeyahay waxaa lacag gobolku leeyahay sidoo kale waxaan wareejin doonaa oo aan ku wareejin doonaa agaasimaha cusub cisbitaalka wuxuu leeyahay 2 ambalaas briiska uu ka kooban yahay cisbitaalku haddii aynu soo koobno waxa weeyaan 6 sariirood sidoo kale oksijiinta cisbitaalka oo haystaa waxa weeyaan 6 oksijiin sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada caynaba cawil faarax jaamac waxaana uu sheegay in warkaasi ka sii anbaqaad doono cisbitaalka guud ee magaalada caynaba isla markaana wixii karaankiisa uu horumarin doono cisbitaalka guud ee magaalada caynaba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa aadna ugu salaamayaa dhammaan dadka ku nool gobolkan ugu horeeyo wadasaabka gobolka isiduwaha agaasimihii hore ee imika igu wareejiyey kolle hadal badan mi taalo hawl badan baynu u baahannahay wax badan baa ka dhiman dhakhtarka wax badanna waa la soo qabto fiican waxaan insha allahu tacaala kusoo kordhinayna uu jiraa deyntii karaankeenna aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka salaal axmed maxamed xaashi isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka salaal doctor maxamed abubakar suudi waxayna soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada caynaba iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada caynaba doctor cali cabdi maxamed wallahi wabarakaatu halkan waxaanu isagu nimay xafladii kala wareejinta agaasimihii cisbitaalka oo aan ku wareejinayno laga wareejinayo cali cabdiraxmaan laguna wareejinayo doctor cawil faarax jaamac agaasimihii hore waxaanu leenahay wixii aad qabatay allaha kaajisa isiiyo waad ku mahadsan tahay dadkaagii baad wax u qabatay wax fiican baad qabatay agaasimaha cusubna waxaanu leenahay waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan waxaanu kaa rajaynaynaa halkii uu taagnaa cisbitaalku iyo marxaladii uu ku jiray inaad sare uga sii qaado oo aad dardar geliso waxaan kale intaa raacinayaa xanuunkii fariintii caafimaadka ee coronavirus in dhaweydba way socotay hawshaa dardargelinta ka hortaga coronavirus dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay qaataan fariinta wasaaradda caafimaadka halkan aynu maanta joogna waa cisbitaalkii weynaaye caynabo de xaflad idin qaban maayo waxa weeyaan xafladaha waa tila joojiyey habase ahaatee warqad baa dee inoo timida waxay noo yimid kala bedel shaqaale waana sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay shaqo xumaani may jirin wax cabashiina may jirin runtii wuxuu ahaa cali nin howlkara oo waqti dheerna meesha gacanta kusoo hayay waxa weeyaan sunnaha dowladnimo unbay ka mid tahay in kolba si shaqada loo dardargeliyo kolba ciddii dowladdu ay doonto ay usoo dirtay u egmato mantiya iyo wixii agaba iyo wixii agaasimihii hore gacanta ku hayay ayuunbaad ku wareejinaya agaasimaha cusub salabaan cilmi siciid salabaan kiiko ariel t v caynaba ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu yaa salaam geydi money exchange saxar ma leh saluug ma leh soo noqo ma leh sagsaag ma leh yaa la saayira macmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha
كسرف العجها سيدا دولار كم رايكنك يولي بس ما لشيلن سيدا أنا هاي بموي صبحان هرير مرة نفط وين سسجنا سجال جيري سنفتا علشان كم على السمعيد كله صرف لها جيدي موي كسرف جيدي ماني إكسشنجي مدام مسكن موبيلك أنت عضوض سعدك حبك صرف كتلسوم واسيدا مركع دولار كاش كدي جيز را حدك سدح تضبط تضبط حدك صدن صدن شان يلا باطن حدك قلي عدة كات ربطو كدي بقى فرقيس تطابو مركز كاش دولار كدي قيسو راع حبكن حدق لابو تضبو تضبو حدق صدن صدن شان يلا باطن حدق قلي عدة كات ربطو كدي بقى فرقيس تطابو حبك صرفك ايد دهب مركز دولار كاش كدي قيسو حدق هال ابر سقال حدق لحشن ابر ابر تضبو اللح ابر ابر حدق قلي عدة كات ربطو كدي بقى فرقيس تطابو مركز كاش دولار كدي قيسو حدق هال سقال حدق لحشن أفر إبر إبر تضب اللح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطو كدب أفر قيستا كوحد كصرفو عدد والبو صرف لها قيدي ماني إكسشنج صرف قيمة صرية شركة الدهب شيل وحي معاميش دا ميل كستو يدافها عالم كاي كتشوغان وقو بشارينيسا إن يقو اوتوغو قريو هودا عما بساقوبو هودا شقو أي هلا دودا ياسحاب تودا لعقاها وقدري كران سيفضو أدقو استعمالي أبكا Talk Remit سيدوكلا وحا لعقاها لغو صدر كوهيلي كرتا أدقا إيدهب